Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada muuqaal cusub. Maanta waxaan qaadanaynaa daawooyinka loo isticmaalo shubanka anti diarrhea drug. Waa daawooyinka aadka ugu muhiimsan ee loo isticmaalo diarrhea. Kow waxaa ka mid ah streptococcus. Waa daawo ka mid ah daawooyinka loo isticmaalo anti diarrhea oo loo yaqaano shubanka. Labo diasis. Waa daawo ka mid ah iyadana daawo loo isticmaalo shubanka. Saddex combromide. Waa daawo ka mid ah iyadana daawada loo isticmaalo shubanka. Afar sulfonamide. Waa daawo ka mid ah iyadana daawooyinka loo isticmaalo shubanka. Azithromycin ayadana waa daawo ka mid ah daawooyinka loo isticmaalo shubanka. Waxaa kaloo jirto daawooyin aad u fara badan, balse intan ayaa common ah oo loo isticmaalo daawooyinka qaybta Soomaalida ee u isticmaasho ama farmashiyaasha ay kasoo gataan. Waxaa kaloo xusuusid mudan in aan idiin sheego daawo ka mid ah daawooyinkan oo meeshan ay ka maqan tahay oo la yiraahdo ORS oral rehydration ayaa iyadana la dhahaa. Waa daawo ka mid ah daawooyinka loo isticmaalo ama midda budada bowdharka ah ee shubanka lagu joojiyo, welibana caruurta la siiyo ama dadka waaweyn. Halkan ayaan kusoo koobaynaa cashirkeeni ee aan u qaadanay maanta daawooyinka shubanka loo isticmaalo. Wabilaahi towfiiq. Is aragti dambe oo xiiso leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.